bulshada isku keenayo isaga kasbada kalsooni dadke kulmiyo wurida munaasibadani oo ka qabsoontay barxadda barkulanka xisbiga kulmiye magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid ururada ku midoobay dalada Tisqaad ee ka shaqeeya dhismaha ay cududooda taageero ku muujinayaan xisbul xaakimka talada dalka ee kulmiye iyo murashixiinta uga qaybgalaya doorashada madaxtinimada ee la filayo inay bilaha soo socota ka qabsoonto Soomaaliland waxaana ka qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan hoggaanka xisbiga kulmiye wasiirka dawladda wasaaradda ganacsiga Maxamuud Warsame Jaamac aqoonyahan Maxamed Cali Bile iyo taageerayaal kale oo tiro badan ugu horeyna waxa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha dalada ururada ee Tisqaad iyo xubno kamid ah ururkaasi iyagoona cadeeyay inay taageero heel iyo hoob la garab taagan yihiin codkoodana siin doonaan xisbul xaakimka talada dalka ee kulmiye geesiisa wasiirka joogan oo aan lahayn codkeena waxaynu ku ognahay xisbiga kulmiye oo waxaynu qaban kara maantana dalka aynu arkayno sidan Maxamuud Axmed Siinay uu kaga tagayo wuxuu kaga tagi karaa oo qaliyo ku wareejin karaa waa mudan Muuse Biix Cabdi war meena saayn ton qof oo gurigeyga iyo aan waalid u wada ahay oo kaarka qaato isdiiwaan geliyay oo aan diga rogasho iyo dildilaankan iyo halkan aan u cararay iyo midna lahayn oo aan doonayn in xaflad loo dhigo la soo dhaweeyo oo muqtadiyan kulmiye u ah ayaan dabada ka wadaa ku heesayaayoon qabiilo aanan ka keenin reerkayga gurigeyga ka keenay maxaa yeelay dee ninka abaal kuu gala haddaad abaal gudu weydo dee maxaad noqonaysaa xurba ma tihid gob ma tihid ma madax bannaanid marka mujaahidku abaal gud buu inuu ku leeyahay reer Soomaalino mujaahidku wuxuu kugu leeyahay culayskii iyo gumaysigii ku naftiisa kugu huray ee kaaga dulqaaday in aad adiguna ugu abaal guddo fartaada iyo codkaaga oo garsoor nin waliba xaqa uu leeyahay aad siiso waxaa la yidhi Cumar bin Khattab dalada Tisqaad halgan baa la gelayaa kubad baa la ciyaarayaa kubadda labada arrimaha ugu badan ama labada boosashada ugu weyn waxa weeye waa difaac iyo weerar waxa la inooga baahan yahay yar iyo weyn meel kasta aynu joogno inaan dhexda u xiranno sidoo xisbul xaakimka oo labada mashruucay waaweyn Muuse Biix Cabdi iyo Cabdiraxmaan Seyli ay u guuleysan lahayn oo dhowr toddobaad u garaacayna albaabada aynu u garaaci lahayn afartan ka cishe ee inoo haray waxa la inaga doonayaa tabliiqiyiin inaynu noqono taa inaynu ka dhabayna la inooga baahan yahay oynu weerarka qaadno markaynu weerarka qaadana goolka aynu shabaga ku guyno hadda ku guyno wey waxa kaloo la inooga baahan yahay difaac baa la inooga baahan yahay difaacu waa maxay xisbul xaakimku halku taageerada uu ka haysto inaynu dadkeena difaacayno oo nin kasta barnaamijkii ururka kulmiye qaybtiisii ku taxaluqday farsamada gacanta oo danteena lafdhabar iyo arrin muhiima u noqotay inaynu inakuna ku sii korino wixii godoloola shaqadu ay leedahay shaqadeenu xisbigeena cilaaqaad intii hore ka dhow la yeelano codkeenana siino insha allah Muuse Biix aynu taageero oo soo saaro demustaciidiin sooma geestiisa wasiiru dawladda wasaaradda ganacsiga Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo mas'uuliyiintii kale ee madasha ka qayb galay waxay si muujiyey miisaale u soo dhaweeyeen taageerayaashani cududooda taageero u muujiyey xisbiga talada dalka ee kulmiye sidaas maskaxdooda ay miisaanka u leedahay ayaa codkooda iyo cududooduna ay miisaan ugu yeelanaysaa xisbiga midnimada iyo horumarka ee kulmiye waan u hambalyeynayaa waana soo dhaweeynayaa waxaan ku bogaadinayaa garashada ay garteen inay xisbiga horumarka iyo midnimada ku soo biiraan waxaan ugu hambalyeynayaa inay akhriyeen oo ay eegeen barnaamijkii uu xisbiga kulmiye ayaanti dhowaan soo bandhigay oo ay ka arkeen in aan la ilaawin ee xisbiga kulmiye iyaga xasuusan yahay isla markaana xirfadda iyo dhismayaasha iyo horumarka adeega xisbiga kulmiye mid hilmaansan aanu ahayn munaasibadani ayaa idil ahaanteedba ku soo ilaatay farxad reyn iyo jawi degan waa Cidruus Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya telefishanka caalamiga ee Soomaali Cable Hargeysa.